قدومي كحكين كي هذا ما رنت مسيوين كقارن كديتور أحمد عبدي آذن هيا قدومي شركة سدح بلود لها أي اسكودوبي ده هولها قرمت كدقدق أي دلكا هو كدع أي حرون سهول قلده قرمت كدقدق أي لوسو قابيو NEOC شركة أو أي كسو قيب قلين لما ساملي ده كشقيسا هولها قرمت كدقدق سيدا اسبيتال لده قار كاللولي ياي كوب الدولدة دبدمي سيدا إي أمين أمبلاس ayaa looga hadlay si dib u eegis lagu sameyn lahaa isku dowridka howlaha gurmadka degdeg ah isku dubida iyo isku xirka howlaha gurmadka halka la iska wareystay caqabadaha jira iyo sidii loogu gudbi karo gudoomiyaha ku xigeenka ee maareynta masiibooyinka Dr. Ahmed Abdi Aden ayaa ka warbixiyay shirkan shirkaas oo ku saabsanaa habka ama qaabka la isugu dubi karo isla markaana la isugu xiri karo howlgalada gurmadka degdeg ah dhaca markay xaalada dhacaan in si isku dubaridan oo isku xiran oo wada xiriira in ay u qabsoomaan shirkan oo ay qayb ka yihiin dhammaan saamilayda ama stakeholderska arrimaha gurmadka degdega marka laga hadlayo haday tahay hay'adaha dawladda iyo wasaaradaha ay khusayso iyo maamulada iyo haday tahay private sectorka oo ay ugu muhiimsan yihiin isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kambaniyada ama hay'adaha sida gaarka ugu hawlgala arrimaha ambulanska iyo isbitaalada publica sida maaragtay isbitaal Madina oo kale oo arrimaha inta badan emergency ga xaaladaha degdega ah isagu qaabila hornaantii door weyn ka qaatay waxaa marka shirkan qayb ka ah oo isugu nimid inaan ka wada hadalno habka loo maareyn karo marka ay xaalad degdeg ah timaado sida maamulka ambulansiyada isku xirka ciidamada nabadgelyada hay'adaha dawladda ambulansiyada operationka fulinaya iyo dhammaan hawlahaas dadka qayb qaadanaya inay isu xirmaan si markaas hawsha hay'ada si fufan oo wanaagsan oo fudud ay markaa u qabsoomaan maantii wax badan ayaan ka wada hadalay oo ay ka mid tahay inaan isku waafaqno procedure-rada iyo hababka la raacayo markii xaaladaha degdegga ah yimaadaan sida ambulansiyadu u shaqeynayaan sida hay'adaha dawladda ciidamada ammaanka isbitaalada gaarka loo isbitaalada dawladda iyo dhammaan saamilaydu ay ugu qayb qaadan karaan iyadoo laga baranayo cashiro iyo duruus iyo khibrad xaaladii hore ee hore u dhacay ee wadanka maartay intii wax dhacayeen iyadoo duruus laga faa'iideysanayo waxaan isla soo qaadnay inay muhiim tahay in dadku ay u tababaran yihiin inay la falgalaan xaaladaha emergency-ga ee degdegga in la helo qalab iyo yaartii agab arrinta iyada looga hawlgalo hornaantii wadanka waxa yaala xaalad kastoo timaada haday tahay qarax haday tahay dhimasho haday tahay dab kacay haday tahay xaalado kale oo u baahan markaa gurma degdeg ah in la fidiyo arrimahaas oo dhan aan ka wada hadalay dinaas Abdul Qadir Salah Shabeel TV Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah